dhawaatay kula soo wacan saaxiibey walaalkii wariye indho soo maantay barnaamijkii aad uga bartay barnaamijka duu idil wadaagiyo waxa idin muuqda waa iskuul dowladda ay leedahay dalka Australia waxaana ka dhiganaynaa maan ku jirnaa koorsada barashada luqadda Dutch haddaba tani markaan bilaabay luqaddan Dutch-ka barashadiisa aniga iyo asxaab fara badan waxaan la kulmay qisooyin fara badan oo cajiib ah waxaan rabaa haddii aan la idmo inaan idinla wadaago qisooyinkaas qisada ugu horeysa oo idinla wadaagay waxay tahay hadda muuqaalka ujeedaan waa mar aan ardayda cashira ugu celinayo Dutch-ka masculine iyo feminine cashir ku saabsan possessive pronouns-ka marka saaxiibyaal haddii aan la idmo xiisadan xiisad ku horeysay oo waxaa jirta saano kaleeta ardayda macalinka uu yiri casharada ku celi ardayda ugu celi isla markaana aan ugu celiyey waxaan isku baranay qaar ka mid a ardayda waana isbarasanay waxaana la kulmay ardayda qaar ka mid a oo waddankan joogo 12 sano isla markaasna waddanka ka shaqaynaya 10 sano laakiin weli aan luuqadii baran shahaadana ka qaadan waxaa ka mid ah dadkaas aan ka sheekeynayo ardaydaas idin muuqata mid ka mid a especially yarkaas gadaal fadhiyo oo aad gacanta aniga aan ku fiiqi doono gacantaan idinku ku fiiqiyo ayaa ka mid ah 10 sano ayuu waddankan joogaa laakiin weli luuqadii muuse baran cajiib barnaamijyo ayaan ka diyaari doona waan idin isugu doon doona haddii aan laidmo haddaba saaxiibada qiimaha leh ee jarnaalka ku xiran barnaamijkaas oo aan idiin soo diyaariyo isla markaana aan wareysi kala soo samaysto ayaan idinla soo gudbi doonaa waa dhici barnaamijka oo aan idinkugu talagalay inaan idinla wadaago barnaamijkaan idiin soo wada waad mahadsantiin mar walba sidaad ila socotaan intaa waqti kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu